الشرف. سلام جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام. سلام. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. It is a great honor and privilege. مالي ونكسن مدنيال يمرغوين وحاشرف ويني هنا نشوغا مقالة قاهرة سيان مدحوين عبد الفتاح السيسي وغوض هذا النو هرمرين تحرير كان لبضى الدل يلا بضى الشعب ولا لها الصومالية يا مصر وحنو مهد علينا يا مدحوينها يا شعب كمصر او سيهر سراه اي نو سو دوويي انيغا اي وفديغا ايغا رونو هانتي صوماليا وحا اي مصر او تهي صاحيب اي اقرب والا لما او فعوين كنا سنتان تاريغ دا تاسي او ان ربنا اي نو كو حقي جنو مستقبل مدايسان او كل سن هرومر برواقو اس احترام اي فا اي دا قود او لبادين علا انتي اي نكو قودة جرني وادا هادالة ديني مهيم كا اها اي مانتي وحا اان حسني او اي نو سو قود بيني aragtida naxoogan ee dawladda Soomaaliya ee ku aadan in dawladda Masar ay kala shaqeyso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga siyaasadda diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jabinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Cabdi Fattaax al-Sisi taageerada degdegga ah ee aan labanlabaynta lahayn ee dawladdiisu ku cambaareysay isku daygi Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya tani waxa ay daliil cad u tahay sida xoogan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waqtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah sidoo kale tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah kuwaasi oo si wada jir ah u adkeeyay إن إثيوبيا ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madaxbanaanida dhuleed iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliya badacas waa qayb aasaasi ah oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah badacas mana aqbalayso inta ka kamida dhulkan ay qabsato dawlad kale sida Ethiopia oo kale si kastaba ha ahaatee wadamada mas'uulka ka ah badacas ee leh qeyraadka ku jira sida dalkeena Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay ugu dambeyn mudane madaxweyne waxa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira waxaan rajaynayaa inaan si aan baqaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeenii wanaagsanaa ee maantay مهد سند مدن مدح وينه